walaalayaal waxay khudbadeena ku saabsanayd munkaraadkii iyo fawaaxishtii soo badanaysa oo maalin walba soo kordhaysa oo kolba noocimanayo oo isbedbedelayso sida mawjadka u socota oo mar walba xumaan aynaan hore u aqoonin ay markaa imanayso. Sababtuna waxay ku timi markaynu dayacnay in wanaagga laysfaro xumaahana layska reebo, markaynu ka aamusnay munkaraadkii oo socda, cidi ka hadli weyday, cidi waxa weeye markaa ka dhiidhii weyday, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan, ay soo socdaan. Haddii la qabto, la joojiyo dadka wanaagga la faro xumaa laga reebo oo halkiisa lagu qabto, wuu istaagaya waxaas. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay, kallaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar walata'khudunna calaa yaday daalim, wanaagaad isfari doontaan ood isfari doontaan, xumaaad iska reebi doontaan aad iska reebi doontaan, ninka daalimka aad labadiisa gacmood qaban doontaan, xaqaad ku xambaari doontaan aad ku xambaari doontaan, xaqaad waxa weeye ku joojin doontaan. Haddii kale masaa'ib iyo ciqaab iyo dhibaatooyin badan baa iman doona. Xadiiskii kale waa kiya gacmaha idin kor u taagi doontaan, markaasaan ilaahay ducadiina aqbali doonin hadday xumaantu sidaa kusii socoto. Oo nebigu sallallahu calayhi wasallam noo sheegay, wanaagoo laysfaro waxyaabo badan baa laga dheefayaa. In ilaahay subxaana wa tacaala ayna badbaadiyo oo nolol wanaagsan aynu ku noolaano ayay noqon. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslixuun, dad meel ku nool oo magaalo degan oo dad wanaagga faraya ay ku jiraan, ilaahay ma halaago buu leeyahay, ma halaago, cadaab kuma halaago oo kuma soo dedejo. Markii laga sheekeynayay qolooyinka xumaanta sameynaya kuwa ka reebaya, wuxuu ilaahay leeyahay, uma anjayna aladiina yanhawna cani is, waxaanu badbaadinay kuwii dadka xumaanta ka reebayay, wa akhadna waxaanu qabanay aladiina dalamuu, kuwii xumaanta sameynayay, bicadaabin ba'iisin, cadaab daran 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 baanu dhadhansiinay. Sababtoo ah waxay sameynayeen weeye xumihii ay dadka ay kula kacayeen. Waxa weeye arrintaasu nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiisu safiina, xadiiskii doonidu inoo sheegay in dadka wanaagga fara ay badbaadayaan oo ummadoo dhan badbaadinayaan maca kuwa xumaanta sameynaya, haddiise la waayana ay wada halaagsamayaan. Wuxuu leeyahay nebigu sallallahu calayhi wasallam, mathalu lwaaqici qaa'imi calaa xuduud illah, ka xadka alle ku taagan iyo ka ku dhacay waa sida laba qol oo dooni kiraystay. Waa isku qabsadeeno, markaa qorituur baa loo sameeyey, qolona khankii sare ay degtay, qolona khankii hoose. Qolada khanka hoose ku jirta markay biyo u baahdaan waa inay kor u baxaan oo webiga ka soo darsadaan, haddana hoos u degaan. Waxay yidhaahdeen waryaadheen, biyana waynu u baahannahay, qoladii naga sarraysana jiidhjiidh baynu ku dilayeen, doonida hoostan aan ka dalooshanno looxaynu ka saarno, biyana halkan aynu ka soo darsanno intaynu kolba dhinacu bixilayn. Wuxuu leeyahay nebigu sallallahu calayhi wasallam, haddii loo daayo waxa ay doonayaan oo doonida hoosta ka dalooliyaan, biyaha soo galay wada qarqoomayaan. Haddiise gacmaha laga qabto la yidhaah jooga oo ha daloolinina, ummaddaas way badbaadaysaa. Taa waxaa ka dhigan buu leynay bulsho meel ku nool sallallahu calayhi wasallam. Haddii laga helo qayb wanaaga dadka faraysa iyo qayb xumaa qayb wanaaga faraysa dadka, inta xumaan sabin iska reebaysa, ummaddaas way badbaadaysaa. Ciqaab iyo cadaabna ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dedejin maayo, ayuu inoo sheegay nebigu sallallahu calayhi wasallam. Waxaa la doonayaa markaa xumaanta socotee fidaysa maalinba noocimanayo, in ummaddu ay ka dhi ay wanaagga dadka farto xumaa ay ka reebto xumaanta, wanaagga farto, gacmaha la isqabsado, culimo iyo caamo iyo cid waliba xumaanta laga dhiidhiyo, la dareemo, haddiise laga hadli waayo oo maalinba mid ay timaaday sidaa ku socoto, ummaddu way la qabsanaysaa. Shay caado oo kale uu noqonayaa xumaantii oo la sameynayan cid markaa diidaysa iyo cid waxa weeye ka yaqiiqsoonaysa oo ka jidhcoonaysa aan la helayn, ee waxay noqon wax iska caadiyo, sida imanka waxyaabo badan oo munkaraadkii ay isaga noqdeen wax caadiyo, cidba aanay dadka lagula yaabeyn ay u timi, taasoo kale noqonaysa. Markaa in layska ilaaliyo qofka isagu dadka wanaagga faraya xumaha ka reebaya, yaanu uga tegin dhibaatada ku dhacaysa, waa lagu dhibaataynayaa. Waayo waxaad haysaa dariiqul anbiyaa, duruubul anbiyaa calayhim salaatu wasalaam, dariiqoodii baad maraysa, waa la dhibay. Markaa qofka dadka wanaagga faraya ee qallooca toosinaya, ee la dagaalamaya hawada iyo xumaanta dadku ay ku jiraan, ee u gargaaraya dadka la dulmiyey, dhibaatadii ku timaada waa inuu sabro.
oo u dulqaato aanu uga tegin wanaagga faridda dadka u farayo iyo xumaan ka reebayo dhibaato ku timiyaan uga tegin. Ambiyada waa la dhibay, waa la garaacay, waa la dakhray, candhuuf baa lagu tufay, madheer baa la saaray geel, wax walba oo waa lagu sameeyey, haddana way ku socdeen dariiqoodii. Ambiya dambe oo imaneysaana ma jirtee dariiqa innaga haynaa oo dadka ummadda Nabi Maxamediyada dariiqii ambiyada ku jirtaa oo dadka wanaagga u sheegay saxmaana ka reebaysa. Marka qofku waa inuu ku adkaysto. Ilaahay baa inoo sheegay in la dhibi doono. Luqmaan calayhi salaam markuu inankiisa wacdiyeyey wuxuu Ilaahay leeyahay calaa lisaani yaa bunaya inankaygiyow aqimi salaa salaada oog waamur bilmacruufi dadka wanaagga far wanha cani lmunkar xumaha ka reeb wasbir calaa maa asaaba ku sabir wixii kugu yimaada arrinta aad ku jirto eed gudanaysa wanaagga dadka farayso iyo xumaad ka reebayso dhibaatada ka dhalanaysa kugu imanaysa ku sabir ina dalika min cazmi lumuur taas waa umuuraha waaweyn ee dadka waaweynu ay xambaari karaan. Ambiyada ululcazmiya dadka waaweyn ayaa arrintaa xambaari kara oo ka soo bixi kara. Ku sabir oo ku adkaysa buu leeyay. Markaa ha ka tegin haddii lagu dhibo, haddii lagu garaaco, haddii lagu caayo, haddii been lagaa sheego, haddii been lagugu abuurto, midna uga tegin wanaagga aad haysa ummadda aad wanaagga ku farayso xumaana marka aad ka reebayso. taas waxa weeye markaa inuu ogaado qofka inay dhibaato markaa soo gaadhayso. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa qofka ka aamusa uu xumaan u arkayo in la ciqaabi doono, ilaahay agtiisa ciqaab u mutaysanayo ayaa aayadda laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu. Markaa baarakallahu fiikum, inaynu munkaraadka dhinac looga soo wada jeesto, maalinba waxbaa soo baxaya, xumaan baa soo kordhaysa, waxaa laynagu dayaa kolba xumaan oo waxa weeye soo kordhaysa. Marka inaynu ka feejignaano, wanaagga isfarno. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.